بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تشوف ناكسن داود يلو أيالك جدي أفرح إذا نسعد سينا يوركي قدم بيرمها الصومالي عالم كا قضبضة أودن كتي في كدا ودن تانا وحكم دا الصومالي داود يلس يكون جرتفا في الدعور كورونا أو حول كصعدة يدد بدن أو الصومالي داود انتي انت هرسنا هل إذا كوحا عنصر جا أو كفر أحسن جيري دا الصومالي دا سويدن عياريها الصومالي عن كها أو جيريوديس لعذر كان عابق عصب أو لجها لشينها نن أودين تي صدني لبقف أو لجها لعذر عصب أو شينها مركل لجها له وام حي عذر كان عصب وضن كأيات كدا وضن تان دولة فضلها الكصومالية أو جرون كأذن عدي كوجب تجاد لجا كان ذلك إثيوبيا وزير العقب ذن حداي أو حكم عجيبة لجور ذي هذا الهين كدلتي يا إثيوبيا أو ورع لسكصوصارت ورع لجا باهي أبي أحمد يهورا كنياتا قضب داسي قضب كلا أيات وضن كدا وضن تان وثلاثة تاريخ دو كوبيغان تهي أفري الواتن كما تلبا دكوني الواتن كا إمي كان أودير جروبا خضبا دو وركاس أوفيتسان حدي أد نقوع صوب تهي داو ودي سبسكرايب سار ودن كتي في أوفروغان بلايلكا سي أدو نقو تقوفك أغوه الرأي أي داو دو وراركا تهي دلي أينو هل كان إدينسو قلينو حدي ساحي بدينا نقو تحنا كمي تهي لو داك ساحي بدا دا كليسي ساحي بدينا عصوب وغمي النقضان لايك تنه aan ku bilaabo marka hore dunida oo dhan si weyn ayay u kala xirantay dhamaan duulimaadyada diyaaradaha maraakiibta ilaa isku socodka xaafadaha iyo magaalooyinka ayaa la hakiyay cuntadii waa gawaabsi meelaha qaar kood in aad hesho waxa ay qaadanaysaa 7 saacadood wadamada ku yaala America mar hore ayaa la qaatay wixii yaala Europe dunida oo dhan waxa ay gashay walaahu aan la aqoonin dhamaadkiisa waxa keenay cudurkan sida baan u faafay ee coronavirus waa halis weyn oo caafimaad daawada kaliya ee maantana la hayaa waa gurigaaga joog shaqo ma jirto daaweyn shaqana ma jirto daaweyn ka hortag iyo wax kale ba warkooda daa Soomaalidu waa dad nugul markii laga eego tabardarida dawladnimada oo aad u hooseysa suuqyada oo dhani wali waa kuwa caamiran masaajidyada iyo wali ba shirarkoodu wali waa caadi taasina waa walaac cusub oo taagan Soomaaliya gudaheeda waxaa laga helay kiiskii ugu horeeyay maalmo ka hor ma jirta faahfaahin dambe oo la hayo sidaasi oo kale dad cusub ayaa la karantiilay waana arin xasaasi ah markii la jooga gudaha dalka arimahan oo kale iyadoo ay Soomaalidu tahay dad dhiiran oo marar badan iska diida xanuunadan laakiin cudurkani waa ka duwan yahay wixii hore loo yaqaanay xaaladiisu waa halis daran si fududna ayaa loogu geeriyoodaa waxaana dawladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay u muuqdaan kuwa aan wali lahayn istaraatiijiyad cad dawladmaadka gudaha ayaa sii socda kiiskii koowaad oo laga helay caasimadda dalka ayay ahayd in hakad la geliyo dawladmaadyada aadaya maamul goboleedyada oo dhan laakiin iska dhaaftaasi gudaha dalka ayaa wali caadi isku socodkii u sii socda mararka qaar koodna dawladmaad caalami ah ayaa gaaraya magaalada Hargeysa shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines ayaa ka degtay magaalada Hargeysa laba goor waxana la karantiilay dad saarna oo ka yimid dalka Mareykanka iyo Ingiriiska iyadoo laga warwalsan yahay in ay qabaan cudurkan waxana muuqata halis weyn oo xagga caafimaadka ah inta la diiwaan geliyay ilaa hadda waa 16 qof oo Soomaaliyeed ayaa u geeriyootay cudurkan badankood waxa ay ku dhinteen dalka Sweden qaarna UK walaaca ayaana sii kordhaya iyadoo halistuna ay tahay mid taagan oo ay dhamaan Soomaalidu ay dareemayso xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la fasaxay goobaha waxbarashada ciyaaraha iyo kulamada isku imaatinka waxa ay ku dhawaaqday $5 milyan oo dollar oo loogu talagalay wax ka qabashada xanuunkan laakiin duulimaadada dalka ee tagaya qaybo kamid ah ayaa kamid ah halista weyn ee la wajahayo maamulka Puntland oo kaliya ayaa aqbalay go'aanka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay waxbarashada labada toddobaad ee waliba socdaalkaba waxana muuqata in dhammaan Soomaalidu aysan wali wax baraar waaysan ka haysan cudurkani fariimaha wacyigelinta caafimaadka ee xanuunkani ayaa wali ah mid hooseeya ma jirto wacyigelin weyn oo ay sameynayaan warbaahinta gudaha iyo maamul goboleedyada meelaha qaar walaaca ayaa ah in haddii la ogaado in kiis kale la helaa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya uu si fudud ugu faafi karo cudurkan allaha naga ammaan geliyay dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo dhani si wada jir ah ayaa looga doonayaa in ay taxadarkooda kordhiyaan cuntada dalka taala si wanaagsan looga warhayo iyadoo ay dunida cunto la'aani ay ka walwalsan tahay haddana walaaca la qaba ayaa ah mid sii kordhi kara haddii aan xanuunkani joogsi loo helin ka hor April 15 ee sanadkan geesta kalena ugu yaraan 16 kamid ah 15 qof oo caabuqa corona ugu dhintay waddanka Sweden ayaa noqday Soomaali sida ay sheegtay Jihaan Maxamed oo ka tirsan jamciyadda dhaqaatiir oo ay leedahay Soomaalida Sweden oo soo xigatay SVT yeelkeeda waxa warka markiiba gaaray dhanka baraha bulshada gaar ahaan kooxaha cunsuriga ee midigta fog oo farxad ka muujiyay dhibaato
dhibaatada Soomaalida. Qaar unsur ee kamid ah ayaa yiri: "Ajib, hadiiba aan kuwan abad ka taqallusi karno. Hadda ayay jihadi saxda ahayd aaday sida uu koronaha ku wado. Waan ka helay maqaalkan, iyaga leh tirakoobka ugu liita ee kufsiga. Waan ka xumahay dhalinyarada jiran, balse iyagana waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin caajis loowayaal." Qoraaladan oo wax tilaaba ah laga qaadin, iyagoo meesha isaga qornaa sidii war caadi ah, kooxa kale oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa unsuriga ee Nordiska ayaa iyaguna kaftan baashaal iyo digasho ku soo dhaweeyay qabarkan. "Ma ahan arrin ilin iga keenaysa," ayuu midkood soo qoray, isagoo sheegay inuu jaceylba u qaaday cudurka. Expo aan warkan ka soo xignay ayaa xitaa eegtay bogga taageerayaasha xisbiga unsuriga SD ee uu istaagay Jimmy Akson 2020-ka, kaasoo ay xubno ka yihiin 8700, iyagoo ay qaar badani ay ku doodeen in aysan jirin wax la yiraahdo Somali Swedish. Komantiyada ugu badan ee boggaasi ayaa noqday: "Baxa eer qaatayaalow," isagoo qosol ku daray, "waxaan rajaynayaa in qashin badani ay qaadaan jidka kuwa hadda dhintay." Kooxda Facebook ee la yiraahdo saaxiibada aamisan DS iyo weliba Jamie Axon oo ka kooban 16,000 oo xubnood ayaa soo qoray in dadka dhintay ay iyagu is-eedeeyaan maadaama ay baran waayeen afka Swedishka sida ay qabaan. Mid ka mid ah unsuriyaasha ugu waaweyn midigta fog ee wax qora, isla markaana Islaamka naceeb oo la yiraahdo Fojman oo aad u taageera Andrews, ayaa ku soo qoray Twitterkiisa: "Fayruskii Shiinaha oo muslimiinta ku leenaya Sweden waa hadiyad aan xuduud lahayn." Nin la baxay Julia ayaa ku jawaabay: "Soomaalidu inta badani waa umiyiin, waxa ayna wararku isku gaarsiiyaan afka, taasoo noloshooda galaafan karta." Mid xag jir ah oo YouTuber ah ayaa tweet gareeyay: "Waxaana hareer ordaya dad umiyiin ah oo nadaafadooda shaki ku jiro. Qalcelin nuucan oo kale ah ayay Expo sheegaysa inay horey u dareentay markii ay dayuuradda ay ku burburtay dalka Iran bishii January, taasoo qayb ka ah Islaam nacaybka, balse Soomaalidu kuma sii jirto." Geesta kalena wararka inooga imaanaya magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ayaa inoo sheegaya in maanta halkaasi uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Firix Birig. Sida aan warka ku helnay, Cabdulqaadir Birig ayaa maalmihii la soo dhaafay la xanuunsanaa caabuqa korona oo haleelay, waxaana maanta uu ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada London oo xaaladiisa lagula tacaalayay. Allaha u naxariistay Cabdulqaadir ayaa ahaa ciyaaryahan hore oo caan ka ahaa geyiga Soomaaliya, waxa uuna u soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba kooxdii Patroolka, waxa uuna muddooyinkii dambe ahaa falanqeeye dhanka ciyaaraha. Dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo ku yaala qaarada Yurub waxaa cudurkani korona ugu geeriyooday Soomaali badan, waxaana weli xaaladooda lala tacaalayaa Soomaali kale uu haleelay cudurkan halista ah. Geesta kalena, tii uu caalamku ula tiicayo tirada kiisaska caabuqa korona, iminka waxaa Jiinaha ka soo baxay fayras kale oo cusub oo uu dalkaasi nin ugu dhintay. Fayraskan cusub oo la yiraahdo Hanta virus ayaa sida uu qoray Global Times waxa u dhintay nin ka soo noqonayay gobolka Yunnan una socday Shandong. Ninkan oo bas ku safrayay ayaa sidoo kale waxaa cudurkaasi laga helay 32 qofood oo baska la saarnayd. Sida ay sheegtay hay'adda xakamaynta iyo weliba ka hortagga cudurrada, Hanta virus waa dhowr nooc oo virus ah oo badanaa ka dhasha jiirka isla markaana keena cudurro badan. Wuxuu Hanta virus sababi karaa cudurrada ku dhaca sambabada iyo weliba qandho keenta dhiigbax gudeed oo ay weheliso sanka oo dureera. Cudurkan hawada laguma kala qaadi karo, wuxuu ku fidi karaa in la taabto kaadida, saxarada iyo weliba dhareerka dooliga iyo marar dhif ah haddii uu ku qaniino xayawaan cudurkan qaba. Astaamaha hore waxaa ka mid ah daal, qandho iyo weliba murqo xanuun, wareer dhaxan iyo weliba ubucda oo ku xanuunta. Haddii aan qofka daawo lala gaarin, waxaa xigaysa qufac iyo neefta oo qofka dhibta, waana loo dhiman karaa iyadoo weliba ka hareer sarreysa caabuqa korona, waayo boqolleyda geeridiisu waa 38% sida ay sheegtay CDC. Wuxuu cudurkani sidoo kale keenaa cadaadiska dhiigga oo dhaca, shoog daran, xididada oo dilaaca iyo weliba kelida oo fariisata. Geesta kalena, ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde International ayaa qabtay qaad si qaldani loo soo gelin rabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amartay in la gubo qaadka la isku dayay in sifa sharci darro ah loo soo geliyo magaalada Muqdisho, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya Maxaa Cabdullaahi Salaad Oomar. Wasiirka ayaa xusay in jaadkani la isku dayay in lagu soo dhexqariyo ee fasixii duulimaadka labada maalin ahaa oo loo sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibna qaar ka mid ah garoomada caalamka. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho soo gaariyay qaad lagu soo daabulayay doomo, waxaana lagu kala iibsanayay qiimo aad u sarreeya
waxaana meelaha qaar halkii marduuf lagu kala iibsanayay $200 ilaa $300 halka markii hore lagu kala iibsan jiray $20. Ganacsatada qaadka soo dedisa ayaa isku dayday in ay ka faa'iideystaan fursadaha labada maalin oo ay dowladda Soomaaliya ay ku fasaxday dulmiyada caalamiga ah. Waxa ayna qaadka ku dhex qarinayeen boorsooyinka iyo weliba jagaga lagu soo qaato hilibka oodka ah. Qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa qaadka lagu geeyaa gawaarida xamuulka oo ka soo tallaabaya xuduudaha ee dowladaha Kenya iyo Ethiopia, taasoo hareer marsan amarkii dowladda Soomaaliya ahaa in aan la soo geli karin xuduudaha muddo 18 maalin ah. Geesta kalena maxkamad ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xukun hadalhayn badani dhaliyay waxa ay ku riday wasiirkii hore ee caafimaadka dalkaasi oo lagu helay in lacaga badani uu musuqmaasuqay. Wasiirka caafimaadka Gonko Onyana Iyunga ayaa lagu helay in uu musuqmaasuqay lacag ka badan $400,000 oo loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka Ebola oo dalkaasi dad badani ku haleelay. Wasiirka iyo weliba la taliyashiisa dhinaca maaliyadda ayaa lagu eedeeyey in dokumentiyo been abuur ah ay ku qaateen lacaga badan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurkan. Waxa uu sidoo kale wasiirkani luunsaday lacaga loogu talagalay daabulida qalab caafimaad. Ugu dambeyna, labadii maalmood ee la soo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo qaar warbaahinta ka mid ah ay baahinayeen in uu khilaaf xoogan ee soo kala dhex galay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed hase yeeshee waxa warkaasi beenisay dowladda Ethiopia. War ka soo baxay safaaradda Ethiopia magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa waxba kama jiraan loogu sheegay wararka ku aadan khilaafka Uhuru Kenyatta iyo Abiy Ahmed, iyadoo arrimaha la xiriira khilaafka uu soo ifbaxay markii uu baaqday kulankii la filayay 20-ka bishan in ay yeeshaan hoggaamiyaasha labada dal. Dhowaan madaxweynaha Ethiopia Sahle Wogseda ayaa waxa ay la kulantay dhiggeeda Kenya iyagoo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen khilaafka la xiriira wabiga Niil ee u dhexeeya Ethiopia iyo Masar. Waxaana jiray warar sheegaya in Kenya ay taageero u muujisay dowladda Ethiopia. Kulanka dhex mari lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxaa ku weelin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hase yeeshee dib ayaa loo dhigay sababa la xiriira cudurkan aadka u faafaya oo kiisas ka mid ah laga helay saddexda dal. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobonimo.